dhalinyarada khaasatan dhalinyarada social media maxay isticmaasha ama iska leh waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa in ay aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan ee faafinayaan ee mararka qaarkood keeni kara kala shaki bulshada SSC waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo qodobka koobaad waxa weeye waxaan arkayay maalmahanba shacabka oo meelaha qaarkood yani kaga hadlaya tigitaanka isimada la leeyahay isimadii baaqtiga xamar maxay haytay dad le haritaas waa sax maaha waqtigeedii maaha oo arrintaa dhaliilaya qaar ka badbadinaya oo isimada maartay ihaanad u geysanaya ama ma garanaysaa yani waan arkayay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maxay haytay halgankan aynu ku jirno Axmed Rastowe haddaan unno u horeeyo qodobkan aadka u xasaasiga ah ee maalmahan socda ee isimada tegitaankooda waxa weeye waxaynu ku jirnaa halgan dhinacyo badan u baahan in laga shaqeeyo halganka ku jirnaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale wuxuu u baahan yahay siyaasad wuxuu u baahan yahay saaxiibo wuxuu u baahan yahay sharciyad in loo helo qaanuniyan yani inaad tahay maamul jira oo dad jira ama deegaan jira oo adduunku aqoonsan yahay ama dowladaha gobolka ama dowladda Soomaaliya marka arrintaas waxay u baahan tahay in loo socsocdo waxay u baahan tahay in loo socsocdo maxay haytay saaxiibo loo raadiyo taageero loo raadiyo taakule loo raadiyo maxay haytay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba wax la gashado oo wax laga iibiyo qadiyada aynu ku jirno marka boqolkiiba boqol fikirkaas ah in isimadu tagaan waa wax u adeegaya maxaa la yiraahdaa halka aynu ku jirno weeye ee deegaanada SSC qodobkaas waxaan rabaa in dadku ay sida ay tahay loo fahmo waxaad ogtiin dadka qaarkiis inay ka qabeen fikrad ah isimada dhulbahanti maxay garow u tagayaan maxaa kale dad baa qabay caynkaas mutadarrifiin oo yani maartay waad ogtiin sharafta iyo karaamada iyo waxqabadka ay ka soo sameeyeen isimada dhulbahanti labadii jeer ay tageen garow oo marna isimada walaalaheen harti maxaa la yiraahdaa ma jeerteen oo khilaafaad yaryar ay jireen madaxweynaha iyo inay dhameeyeen sharaftii ugu sheeka keeneen mar labaadkiina isku dhiciyay ciidamada iyo maartay maamulka iyo nimankii ciidan kubaysnaa ee doorashooyinka ka soo horjeeday yani afqabashadii ay qabteen ay ka hadleen karaamada iyo sharafta ay u soo hoysay halganka SSC ku jirto iyo dadaalka loogu jiro magaranaysaa iyo gurigeena iyo dadkeena iyo aan kala badbaadinay waxna u qabanay waxa qayb ka tahay yani dadkii halganka ka qayb ka tahay qayb ka ahayd marka waxaan isimadu way badan yihiin way qaybsamaan meelo badan bay u qaybsamaan inay ciid u diraan maxay haytay waxay leeyihiin la taliyaal rugcadayaal ah oo maxay hay siyaasadda Soomaaliya iyo taaduunkaba maxay haytay khibrad u leh bay leeyihiin oo habeen maalin ugu jira hadaan ay la joogina khadka ugu jira ma garanaysaa maxay haytay ama qoraalada waxyaabahan soo baxaya darkiisa la iskama gudiga 330 iyo ismada kaliya kama soo baxan dad baa diyaariya waxa kan khubaro ah oo waxaan ku takhasusay sharci dejintii iyo nidaamkii iyo processkii iyo system iyo administrationkii baa socdo diyaar oo hadii 45 kala dhaariyo maxay haytay laga sii shaqeeyo diyaara oo nidaamkii lagu shaqeyn lahaa marka waxa soo dhan baa socda waxaan rabaa in dadku inay kala yeeshaan hoggaan kala dambeyn kala amar qaadasho dhalinyarada khaasatan dhalinyarada social media maxay isticmaasho ama iska leh waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa in ay aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan ay faafinayaan ee mararka qaar kood keeni kara kala shaki bulshada SSC ama maxay keeni kara dadka halganka ku jira dadka halganka la shaqeynaya ee istaageersan يعني كو أبوري كره خلل كواحد هذا يعني خلقل بيكتم عاد بان حيحتي دليل راس ما قرنا سووا حجرت كاس السوشيال ميديا أنا قعدت سنة يا أختاس وين الرا وين إنه كل دورة عنا هاي وحي هجان كين رقم كيو ضدك أي شليان يو سراكيشين يو حجرت كينو نوجو أميان وأين إنه كوكر عسلنا قدم كيدا قدم بيا عشرة دوير درته وحوي جابس مشرو أرمها دجالك أما أرمها عيدا ماذا أرين جابس مشرو شكلهم بدن بالغبت تذكير واحد هذا لبق كنا صدق كنا ويل أتكون شو بتجوش عدي ويسكي عن أو محيتي كل يشم بغلما كل محيتي حبضوا اللي يفتو ما فائدة كانت مس خسارة كانت dadka waa inta tababar loo furaa waa in la habeeyaa waa in la kala qaybiyaa waa in dad professional lagu daraa marka shaqo fiican baa socota ilaa yagoori baa ilaa og baa hadda sii socota ciidanka SSC ha eegina goosha cadde shaqo kala badan baa socota marka iyadana aan ku kalsoonaano saraakiisheena iyo ciidankeena waxaan arkayay dhalinyarada qaarkood qaasatan meediyaha kabtan Ayuub oo kale iyo oo maxay dhaliilaya saraakiishii halganka bilowday ama wada ولا دليل كرا لكن وحوي دليش هذا وين كسر لسنته دليل وحقبضه وين يتحي أو محي هيتي أباهن إن المارتي عاد وحس هذول لكن عم بارين تا دتك شغلة قاعد كويه ولا قفي عينه لها سر صوروني عادي عاد باين السلام عليكم السلام للي يرد خاصة للي يرد السوشيال ميديا محيتي استعماله أما سكله وحكعد سنة يا أنا أسود شيدنا يا in ay aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan ay faafinayaan ee mararka qaar kood keeni kara kala shaki bulshada SSC waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo qodobka koobaad waxa weeye waxaan arkayay maalmahanba shacabka oo meelaha qaar kood yani kaga hadlaya tigitaanka simada la leeyahay simadii baaqtiga xamar maxay haytay dad le harintaas waa sax maaha waqtigeedii maaha oo arrintaa dhaliilaya qaar ka badbadinayaba oo dee isimada maartay ihaanad u geysanaya ama ma garanaysaa yani waan arkayay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maxay haytay halgankan aynu ku jirno Axmed Raasto weeye haddaan u horeeyo qodobkan aadka u xasaasiga ah ee maalmahan socda ee isimada tegitaankooda waxa weeye waxaynu ku jirnaa halgan dhinacyo badan u baahan in laga shaqeeyo halgankaa ku jirnaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale wuxuu u baahan yahay siyaasad wuxuu u baahan yahay saaxiibo wuxuu u baahan yahay sharciyad in loo helo qaanuniyan yani inaad tahay maamul jira oo dad jira ama deegaan jira oo adduunku aqoonsan yahay ama dowladaha gobolka ama dowladda Soomaaliyeed marka arrintaas waxay u baahan tahay in loo socsocdo waxay u baahan tahay in loo socsocdo maxay haytay saaxiibo loo raadiyo taageero loo raadiyo taakulo loo raadiyo maxay haytay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba wax la gashado oo wax laga iibiyo qadiyada aynu ku jirno marka boqolkiiba boqol fikirkaas ah in isimadu tagaan waa wax u adeegaya maxaa la yiraahdaa halka aynu ku jirno weeye ee deegaanada SSC qodobkaas waxaan rabaa in dadku ay sida ay tahay loo fahmo waxaad ogtiin dadka qaarkiis inay ka qabeen fikrad ah isimada dhulbahanti maxay garow u tagayaan maxaa ka reeg dadda qabay caynkaas mutadarifiina oo yani maartay waadogtay sharafta iyo karaamada iyo wax qabadka ay ka soo sameeyeen ismada bilbaartay labadii jeer ay tageen garowe oo marna ismada walaalaheen harti maxaa la yiraahdaa ma jeerteen oo khilaafaad yar yar ay jiray iyo madaxweynaha iyo inay dhameeyeen sharafta iyo guusha ka keeneen mar labaadkii la isku dhiciyay ciidamada iyo maartay maamulka iyo nimankii ciidan kubaysnaa ee doorashooyinka ka soo horjeeday يعني afqabashadii ay qafteen ay ka hadleen karaamada iyo sharafta ay u soo hoysay halganka SSC ku jirto iyo dadaalka loogu jiro magaranaysaa iyo gurigeena iyo dadkeena iyo aan kala badbaadinay waxna u qabanay waxa qayb ka tahay yani dadkii halganka ka qayb ka tahay qayb ka ahayd marka waxaan ismadu way badan yihiin way qaybsamaan meelo badan bay u qaybsamaan inay ciid u diraan maxay haytay waxay leeyihiin la taliyaal rugcadayaal ah oo maxay hay siyaasadda Soomaaliya iyo adduunkaba maxay haytay khibrad u leh bay leeyihiin oo habeen maalin ugu jira haddaanay la joogina khadka ugu jira ma garanaysaa maxay haytay ama qoraalada waxyaabahan soo baxay dadkiisa la iska gudiga 330 iyo ismada kaliya kama soo baxan dad baa diyaariya waxa kan khubaro ah oo waxan ku takhasusay sharci dejintii iyo nidaamkii iyo processkii iyo system iyo administrationkii baa socdo diyaar oo hadii 45 kala dhaariyo maxay haytay laga sii shaqeeyo diyaara oo nidaamkii lagu shaqeyn lahaa marka waxa soo dhan baa socda waxaan rabaa in dadku inay kala yeeshaan hoggaan kala dambeyn kala amar qaadasho dhalinyarada khaasatan dhalinyarada social media maxay tahay isticmaasho ama iska leh waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa in ay aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan ay faafinayaan ee mararka qaarkood keeni kara kala shaki bulshada SSC ama maxay haytay keeri kara dadka halganka ku jira dadka halganka la shaqeynaya ee istaageersan yani ku abuuri kara khalal waxa yaada yani khalkhal way ka tim aad baan maxay haytay dhalinyaradaas ma garanaysaa wax garadkaas social media aan uga codsanaya arrintaas waynaynu ku gowracannahay wixii hogaankeenna dhaqanka iyo dadka ay la tashanayaan iyo saraakiisheenna iyo waxgaradkeennu ay inoo go'aamiyaan waa inaynu ku qanacsannahay qodobkayga ugu dambeeya casharadu way dheeraatay waxa weeye gaabis ma jiro arrimaha dagaalka ama arrimahan ciidamada arrin gaabis ma jiro shaqo badan baa la qabtay dadkii reer waxa haddaad 2,000 oo 3,000 wiil aad ku shubto gooja cadde oo iska yaacaan oo maxay haytay 1,500 ama kun maxay haytay xabadu leefto ma faa'iidaad keentay mise khasaarad keentay dadka waa in tababar loo furaa waa in la habeeyaa waa in la kala qaybiyaa waa in dad professional lagu daraa marka shaqo fiican baa socota ilaa yagoori baa ilaa og baa hadda sii socotaa ciidanka SSC waxaa eegina gooja cadde shaqo kale badan baa socota marka iyadana aan ku kalsoonaano saraakiisheenna iyo ciidankeenna waxaan arkayay dhalinyarada qaarkood khaasatan meediyaha kabtan ayuub oo kale iyo oo maxay aatay dhaliilaya saraakiishii halganka bilowday ama wada waa la is dhaliili karaa laakiin waxa weeye dhaliishaadu waa inay ku salaysan tahay dhaliil waxqabad ah waa inay tahay oo maxay haytay u baahan inaad maartay aad wax saxdo laakiin cambaaraynta dadka shaqada gacanta ku haya waa laga fiican yahay inahaas ku soo ururinaya aad iyo aad baa idin salaamay assalaamu calaykum